السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتين با وامنتي عن نوغة براتين وروحي نغة سوغاري ديگانة دو سمالي دو دكتو يا عالم كنتي سكلي وركونا وحاودي كيمنا يا حروت تلفيشة كيستار وكولي يا هاي مغالا دهار كيسا وعاني دلسو عسوين دونا هدير ربيد مو انيقو حمسة جام حسين حمسة هو غضو بدا دور كيغا كودا ودون تانا داودي الوحا كاميدا wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ka hadlay imtixaanadii shahaadiga ay ka bilaabi doonaan deegaanada Soomaaliland gudoomiyaha xafiiska imtixaanadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax ayaa ka hadlay barnaamij ay qabanayso xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxa guud ahaanba dalka Itoobiya ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee 10aad. Aqyarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah Xilimaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Congress-ka ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo yeediyay in lacagtii oolaha doorashada ee dalka Mareykanka uu isticmaashay si gaar ah. shacabka dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay amar diido ka dhan ah militariga xukuumaha waddankaasi Suudaan aqyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu duubto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u daawad yaal u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa